gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa waxa uu soo saaray warbixintii bilaha ahayd ee banka Soomaaliland ee ku saabsanayd xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka labada dhaqaale tilmaame ee saameynta weyn ku leh nolosha muwaadiniinta reer Soomaaliland waa sicir bararka iyo hoos u dhaca qiimaha shilinka Soomaaliland hadaba labada dhaqaale tilmaame heer fiican ayay imika taagan yihiin ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaadka bishii August ee 2018ka heerka sicir bararku waxa uu taagnaa 13.7 boqolkiiba halka sarifka dollarkuna uu taagnaa marka Soomaaliland shilin loo beddelayo 10 kun oo shilinka Soomaaliland taasina waxay muujinaysaa in dhaqaalaha Soomaaliland uu guud ahaan badegan yahay waqti xaadirkani qiimaha shilinka Soomaaliland ayaa kor u kacay 6.4 laga soo bilaabo bishii Abriil ee 2018ka oo qiimaha dollarka Mareykanku taagnaa marka Soomaaliland shilin loo sarifayo 10.7 boqol oo shilinka Soomaaliland halka uu dhammaadka bishii August ee 2018kana qiimaha dollarku hoos u dhacay marka Soomaaliland shilin loo beddelayo 10.2 boqol kororka qiimaha shilinka Soomaaliland ayaa si toosa u anfacay bulshada dakhliga ku heesha Soomaaliland shilin siiba shaqaalaha dawladda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ganacsatada yaryar banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu higsanayaa inuu sarifka shilinku ku dhex ciyaaro qadarka u dhexeeya 9,000 ilaa 10,000 oo shilinka Soomaaliland xog ururin ay samaysay wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay iftiimisay in heerka sicir bararku uu gaadhay 13.7 bishii August ee 2018ka halka uu bishii July ee 2018kana taagnaa 13.6 boqolkiiba kororka yar ee sicir bararka waxa keenay noocyada shidaalka iyo khudaarta qaarkood oo sicirkoodu kor u yara kacay bishii August ee 2018ka marka loo qiyaasayo bishii ka horeysay ee July ee isla sanadkani waxaa xusid mudan in heerka sicir bararku uu si tartiiba hoos ugu soo dagaayo bilihii lasoo dhaafay bishii February 2018ka waxa uu sicir bararku taagnaa 19.1 Maarajna waxa uu taagnaa 18.9 Abriilna waxa uu taagnaa 18.3 Mayna waxa uu taagnaa 17.6 Juunna waxa uu taagnaa 15.1 Julaayna waxa uu taagnaa 13.6 Agoostana waxa uu ahaa 13.7 Guud ahaanba sicir bararka ka jira Soomaaliland waxa lagu tilmaami karaa meel dhexaad marka loo eegayo dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin South Sudan, Angola, Congo, Masar, Somaliland, Ethiopia, Nigeria, Kenya, yoolka banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu beegsanayaa in heerka sicir barar uu hoos u dhaco 19% dhammaadka sanadkan 2018ka hadii waa la idmo war saxaafadeedkan oo sii socda ayaa waxa lagu yiri hadaba sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Soomaaliland waxa uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadweynaha dakhligoodu xaddidan yahay ee qaata mushaharooyinka dhowrkii sanadood ee lasoo dhaafay waxa kor u kacay takaaliifta maciishada balse mushaharaadka aasaasiga ee shaqaalaha rayidka waxba kuma kordhin taasi waxay keentay in noloshu aad u adkaatay guud ahaanba shaqaalaha rayidka ee dalka sidaasi awgeed banka dhexe ee Soomaaliland waxa uu ku boorinayaa shirkadaha hay'adaha gaarka loo leeyahay loo shaqeeyayaasha iyo dhammaanba cid kastoo ay khusayso in dib u eegis ay ku sameeyaan mushaharooyinkooda ay qaataan shaqaalahoodu kuna gooyaan takaaliif maciishada ee ka jirta Soomaaliland war saxaafadeedkanna waxa ku saxiixnaa Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi gudoomiyaha banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa xariir Maxamed Kosar telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.